ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxaha ayaa isku qarxiyay gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimow gaariga ayaa la tilmaamay xilliga ruuxa isoo midaamiyey oo isku qarxinayay inuu ka soo baxay hoyga macalimow oo halkan ku yaala waddadan aan taagan ahay waxa ay ka soo baxdaa waddada maka almukarama waana jidcadde khasaare ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay qaraxaasi waxaana la sheegay in afhayeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya uu ka soo gaaray dhaawac mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa indhihiisa uu ku arkay adriya halkan waxaa ka dhacay qarax qaraxaasi inuu qof ahaa iyo in gaariga ku xidhnaa akhiradeed kuma dhaafsan karay laakiin waxaan arkayga anigu qof gaariga daaqaddiisa haysta inuu shaxadeeyo in kale anigu akhirada urmaarabso laakiin si xawliyo gaarigu meesha ku galay gabadha miiskaas baa iga sii xogagaalsan oo igaga sii xigtay aniga miiskaas yar baan ka ibsanaya go markaa daqiiqada kadib gig baa yeedhay gaariga xowli mar ku galay meesha anna waa xambaarooday kadibna dusheeda hilib baa ku daatay adhano waxay ahaa ilaahay baa nagoog marka waxaan leeyahy intii dhimantay allah u naxariisto intii ku dhaawacantay allah u boogadhayo waxaan kaloo leeyahay ummadda soomaaliya war dalkan idinkaa leh dalka idinkaa leh wanaaggiisana idinku idin deeqaya xumaantiinasina idinku baydin ku taalla dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay war dalkeena aan dhisanno waa aynu iska dayno dhibka mid wax qarxinaya mid aan wax qarxinayn ba waddalkeena aan dhisanno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hilib uuna saarsaaran baan arkay wax kale maan arkay markii dambana rasaas baa nala ku bilaabo waxaan isdhi waa iyagiga waaba carare halkaasaan fooda geliyey waa sidaa taliska booliska soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka ismidaaminta ah ee lagu qaaday gaarigii uu watay afhayeenka xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimow warka booliska ayaa waxa uu u qornaa sida tan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 1 sannadda 2020 abaaro 11:00 iyo qadar 10 daqiiqaa waxaa qarax ka dhacay degmada waaberi waddada maka almukarama gaar ahaan agagarka x hotel kuweyd qaraxaasi oo noociisu ahaa shaqhsi nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qaraxaa si toos ahna u beegsaday gaari uu watay afhayeenka xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimow halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray baa la yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka sidoo kale waxaa burburay baa la yidhi qaybta dambe ee gaarigii uu watay afhayeenka goobta oo firaaqo ahayd awgeed baa la yidhi ma jiraan khasaare kale oo uu geystay qaraxaasi zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho